assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Adwa Yuusuf Raage oo sheegay in la weerarayo mucaaradka haddii ay isku dayaan inay qaadaan tallaabo ka dhan ah amniga Soomaaliya; dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku diyaarisay gobolka Gedo ciidamo loogu talagalay inay xoreeyaan caasimadda rasmiga ee maamulka Jubbaland ee Bu'aale; senator Faroole oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in ay yihiin maamulo la haysto dowlad goboleedyada galmudug, Hirshabeelle iyo koonfur galbeed; ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee liyu booliska oo deegaano kala wareegay canfarta kadib dagaal qaraar oo dhex maray labada dhinac; iyo xuseen caydiid oo digniin u diray mucaaradka garab istaagayna dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garoobay ayagoo dhammaystiran. isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waan ku bilaabaa sida hordhac warkeena aan idinkugu sheegayba: taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Adwa Yuusuf Raage oo ka hadlayay weerarkii ay ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ku qaadeen xubnaha midowda musharaxiinta 19 February ee sanadkan ayaa sheegay in weerarkaasi uu ahaa waajib dastuuri ah, maadaama dhinacyada mucaaradku ay isku dayeen inay carqaladeeyaan amniga dalka iyaga oo ciidamo hubaysan ku daadiyay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho waqtigaasi, khaasatan taalada dalgirka daasoon. ciidanka dowladduna ay tallaabo cad ka qaadeen oo ay soo afjareen maleeshiyaad ay doonayeen mucaaradku inay ku carqaladeeyaan amniga magaalada Muqdisho. jeneraal Adwa Yuusuf Raage oo sida muuqata sharciyeynaya ah in mucaaradka la weeraro haddii ay isku dayaan in ay tallaabooyin ka dhan ah amniga qaadaan, ayaa carabka ku aad keeyay inaanay indhaha ka daawan doonin haddii ay arkaan fal lagu qalqalgelinayo amniga Soomaaliya, si gaar ah amniga caasimadda waddanka ee Muqdisho. wuxuu ugu baaqay taliyaha ciidanka xoogga dalka ah in xubnaha midowda musharaxiinta iyo cid kasta oo dowladda ka aragtida duwan ay afkaarteeda ku soo bandhigto si nabadgelyo ah, iyada oo aan amniga wax u dhimin, balse ciddii carqaladaysa ammaanka Soomaaliya aan laga haybaysan doonin oo si toosa loo wajihi doono, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Adwa Yuusuf Raage oo si gaara uga hadlayay weerarkii 19 February ee horaantii sanadkan, waqtigaasi oo la weeraray dibadbaxyo ay hogaaminayeen xubno ka tirsan midowda musharaxiinta oo ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Xasan Cali Qeyre, Cabdikariin Xuseen Guleed, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo wax yar ka hor habeennimadii 18 February sidoo kale la weeraray hoteelka Maayida Ekisnaasa Hablood oo ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kana agdhow taalada daljirka daasoon. waxaana dowladdu ay ka carootay waqtigaasi ciidamo uu hogaaminayay jeneraal Indha Cadde oo lagu daadiyay taalada daljirka daasoon, ciidankaasi oo sheegtay in ay yihiin ciidamo sugaya amniga magaalada Muqdisho. waqtigaasna uu jeneraal Indha Cadde si toosa daaha uga qaaday in waddanka aanay dowladdi ka jirin. wax yar kadibse ciidanka gorgor ee kumaandooska Soomaaliya iyo ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa ka jawaabay hadalka jeneraal Indha Cadde oo soo gabagabeeyey ciidamadii uu horkacayay ee mucaaradka taabacsanaa, iyaga oo sidoo kale hor istaagay dibadbaxyo ay mucaaradku ka dhigi lahaayeen Muqdisho. in waqtigan uu jeneraal Adwa Yuusuf Raage taliyaha ciidanka xoogga dalku ka hadlo weerarkaasi ayaa ku soo aadaysa waqti ay weli taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, si gaarana looga cabsi qabo haddii la waayo xal siyaasadeed iyo heshiis dhexmara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay mar kale soo laba kacleyn doonto xiisadda mucaaradka iyo dowladda dhexe, oo ay dib u abaabuli doonaan midowda musharaxiinta ee uu Sheekh Shariif gudoomiyaha u yahay dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo, iyo kulamo siyaasadeed oo ay isugu diyaarinayaan in Soomaaliya ay doorasho ku gaarsiiyaan. xubnaha mucaaradka ayaa iminka ka warsugaya wadahadalada afisiyoni, waxayse wacad ku mareen haddii xal laga waayo dhinaca dowladda heshiis siyaasadeedna la gaari waayo, in ay qaadi doonaan tallaabo toosa oo aanay mar dambe wadahadal iyo xal ugu noqon doonin dhinaca dowladda. horey waxaa u burburay wadahadallo u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta oo si gaara uga wada hadlay weerarkii 19 February oo labada dhinac ay guddi u saareen, hase yeeshee ugu dambeyn ay wadahadalladaasi burbureen. iminka hadalkooda waa Yuusuf Raage taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa dab ku sii shiday khilaafka mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo u muuqda kuwa kala aamin baxay, iskuna haysta hanaanka doorashada Soomaaliya iyo sida loo wajahayo.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku diyaarisay gobolka Gedo ee koonfurta waddanka Soomaaliya ciidamo loogu talagalay inay xoreeyaan gobolka Jubbada dhexe oo gabi ahaanba gacanta ugu jira dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Gobolkaasi waxaa ku taala caasimadda rasmiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, wuxuuna maamulku iminkaasi ku meel gaar ugu shaqeeyaa magaalada Kismaayo. ciidanka la diyaariyay ayaa isugu jira laba qayb. Qayb ahaan waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waana ciidankii Jubbaland ka faramaroojiyey gobolka Gedo, halka qaybta kale oo tir ahaan ku dhow 400 oo askari uu dowladda u soo gacan geliyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dhowaan isu dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. ciidankan ayaa lagu diyaariyey dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Gedo sida Balad Xaawo, Doolow iyo Luuq, waxaana loogu talagalay in lagu wajaho ciidamadan dhinaca gobolka Jubbada dhexe oo maalmaha soo socda ay u jahaysan doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr ujeedo kale xoreynta gobolka Jubbada dhexe. Ujeedada koowaad oo ah in Al-Shabaab laga saaro gobolkaasi oo ay gabi ahaanba haystaan, waxaa ku hoos laaban ujeedo labaad oo ah haddii dowladda Soomaaliya ay u soo gacan gasho caasimadda rasmiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale ee ku qoran dastuurka maamulkaasi in si toos ah halkaasi loogu yagleelo Jubbaland loo dhan yahay oo cusub, kana bedelan tan uu Axmed Madoobe iminka hogaaminayo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siisay aqoonsi ku meel gaara oo laba sana. Waxay doonaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u taagla siyaasadda Axmed Madoobe uu ku wajahayo dhinaca federaalka in ay hesho hogaamiye cusub oo Jubbaland majaraha u qabta. Waxaa arrintan sidoo kale looga faa'iideysanayaa tabashada reer Gedo oo aan iminka qayb ka ahayn sida muuqata dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana faraha kala baxay maamulka uu Axmed Madoobe hogaaminayo marka laga soo tago dhowr shaqsi oo weli ka sii hoos shaqeysa nidaamka uu Axmed Madoobe hormuudka u yahay oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay Kismaayo oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo. Wixiise ka dambeeyey markii Cabdirashiid Janan uu u weecday dhinaca dowladda Soomaaliya, waxaa muuqatay in gobolka Gedo uu si toos ah uga baxay gacanta dowlad goboleed ka Jubbaland oo aanay rajo dambe ka qabin Jubbaland in gobolkaasi uu u soo gacan galo marka laga yimaado haddii aan la helin isfaham iyo heshiis siyaasadeed oo weyn oo dhexmara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. ciidamadan ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyay waxay ka wadaan si gaara degmooyinka Balad Xaawo iyo Doolow oo la isugu geeyey ciidanka Cabdirashiid Janan uu soo gacan geliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dowladdu ay dib tababaro ugu furtay. ayaa la sheegay inuu u soo dhamaaday diyaar garow ay in muddo ku jireen. waxaa loo geeyey ciidamadaasi sidoo kale saanad military oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay ugu dagaalamaan. dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku kalsoon awoodda ciidanka uu Cabdirashiid Janan u soo gacan geliyay dhinaca dowladda iyo ciidamada kale ee horay uu Turkigu ugu tababaray Soomaaliya ee la geeyay gobolka Gedo ee isugu jira Gorgor iyo Haramcad. saraakiisha ciidanka dowladda ee Gedo ku sugan ayaa inoo sheegay in looga gol leeyahay gulufkan dagaal in laga faa'iideysto inta uu Axmed Madoobe ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo oo dowladdu ay horay u qaaday tallaabo weyn oo Axmed Madoobe iyo maamulkiisa lagu dhabarjabiyey intii uu ku jiray xerada xalane, taasi oo ahayd in lala heshiiyo wasiirkiisii amniga ee uu xil saartay in Jubbaland uu soo gacan geliyo gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa si weyn uga carooday in isaga oo ku hawlan xal siyaasadeed iyo heshiis doorasho kuna sugan Muqdisho, in dowladda Soomaaliya ay u doomarayso deegaankiisii oo ay la heshiiso kalena wareegto wasiirkiisii amniga Cabdirashiid Janan iyo ciidankii uu u diray gobolka Gedo si ay uga saaraan dowladda Soomaaliya. hogaamiyaha Jubbaland ayaa wixii intaasi ka dambeeyey wuxuu dhankiisa la xiriiray saraakiisha ugu sarreysa ciidanka amniga Jubbaland, siiba ciidanka daraawiishta oo uu kula dardaarmay in ay galaan diyaar garow iyo heegan buuxa si looga hortago in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo duusho deegaanada ku xeeran Kismaayo iyo kuwa kale ka baxsan gobolka Gedo ee aan gacanta ugu jirin dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee xukuumadda Muqdisho ay doonayso in ay la wareegto.
dhowr jeer oo hore ayay dawladdu sidaan abaabul ugu gashay inay gacanta ku dhigto gobolka Jubbada dhexe, hase yeeshee waxaa jiray caqabado ka imaanayay ciidanka uu janan hoggaaminayay oo markasta ku horgudbanaa in ay dhaqaaqaan ciidamada dawladda Soomaaliya. Iminka oo ciidankii janan ay dawladda Soomaaliya la soo wareegtayna waxay haysataa fursadii ugu weyneyd oo ay kula wareegi karto caasimadda rasmiga ee dawlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale. Jubbaland oo ka kooban saddex gobol oo kala ah Jubbada dhexe, Jubbada hoose iyo gobolka Gedo ayaa iminka gacanta ku hayn laba gobol oo ka mid ah gobollada ku boobay maamulka Jubbaland, waana gobolka Gedo iyo Jubbada dhexe. Waxa uu maamulka Jubbaland iminka ka arrimiyaa gobolka Jubbada hoose deegaano ka mid ah Kismaayo iyo dhowr deegaan oo kale, iyada oo qayb ahaan gobolka Jubbada hoosena ay Al-Shabaab maamulaan. Haddii dawladda Soomaaliya ay la wareegto gobolka Jubbada dhexe, waxay taasi ka dhigan tahay in aanu Axmed Madoobe haysan dhul weyn oo uu maamulo oo uu ku faradeygo, kuna qasbanaan doono in uu galo heshiis siyaasadeed. Hase yeeshee, sida loo fuliyo howlgalkan ayay ku horgudban yihiin caqabado kala duwan oo la xiriira dhinaca doorashada Soomaaliya iyo in uu Axmed Madoobe isaga bixi karo wadahadallada gebi ahaanba uu kula jiro dowladda federaalka haddii ay ciidanka dowladdu u ruqaansadaan dhinaca deegaanada Jubbooyinka oo uu dareemayo culays hor leh, iyo in si toosa Duulaan loogu yahay caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland ee Kismaayo oo iminka uu maamulku ku shaqeeyo kuna xoogan yahay. Isdhiibidii janan ayaa si weyn wax uga bedeshay loolanka siyaasadeed ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana labada dhinac ay iminka u muuqdaan kuwa sii kala guuleysanaya. Senator Cabdiraxmaan Farole oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka iyo ismariwaaga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Farole oo badanaaba arinta la xiriirta isqabqabsiga sal uga dhiga arrimaha dastuurka ee uu muddada dheer ka shaqeynayay laguna qoray shirarkii Garaawe 1 iyo Garaawe 2 xilligaasi oo uu Farole madaxweyne ka ahaa Puntland, ayaa waxa uu sheegay in isqabqabsiga iminka uu u dhexeeyo dhinacyo gaar ah balse ay jiraan dowlad goboleedyo aan wax dhaqdhaqaaqa ku lahayn arrimaha siyaasadda waddanka oo dhulkooda la haysto. Wuxuu si gaar ah Senator Farole weerar afka ugu qaaday dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo uu sheegay in dhulkooda la haysto inta badanna qayb ahaan dhulka deegaanadaasi ay Al-Shabaab maamulaan, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay deegaano badan oo ka mid ah dhulkooda iyagu gacanta ku hayaan, wuxuuse Senator Cabdiraxmaan Farole uu sheegay in madaxweynayaasha saddexdaasi maamul ay yihiin kuwo la geystay deegaanadaasi oo laga keenay dhinaca Muqdisho balse aanay ku imaan rabitaanka dadka deegaanka iyo heshiis ka yimid dadka dowlad goboleedyadaasi ku midaysan marka la barbar dhigo dowlad goboleedka Puntland, sida uu Senator Farole sheegay. Waxaa kale oo uu sheegay in madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku adeeganayo, sida uu Senatorku hadalka u dhigay madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo uu doonayo inay kala shaqeeyaan sidii uu kursiga siyaasadeed ee dalka ugu sarreeya uu ugu soo laaban lahaa balse aanay taasi u suurtageli doonin. Madaxweynaha maamulka Puntland oo iminka dooda ugu adag ay kala dhexayso dhinaca dowladda federaalka ayuu sheegay in uu yahay hoggaamiye isu kalsoon, isla markaana dareensan in deegaanka iyo dadka uu matalaba uu rabitaankooda ku socdo gorgortana la geli kara dowladda federaalka, balse maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle aanay iyagu geli karin gorgortan siyaasadeed, balse tallaabada u furan oo keliya ay tahay inay ayidaan rabitaanka madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalka oo waqtigeedu dhamaaday. Senatorka ayaa ugu baaqay dhinacyada isu haya siyaasadda Soomaaliya ee ku shirsan magaalada Muqdisho inay tanaasul muujiyaan. Si gaara wuxuu ugula dardaarmay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mudaxleedkiisii dastuuriga ahaa uu dhamaaday in aanu sabab u noqon isku dhacyo siyaasadeed oo Soomaaliya ay gasho. Wuxuu Farole sheegay in Farmaajo looga baahan yahay in uu qaato dhabaha nabadda iyo xasiloonida si uu mar kale damac uga galo ku soo laabashada kursiga, hase yeeshee haddii uu isku dhajiyo xukunka isaga oo aan sharciyad haysan, intaasi ay ka dhumin doonto in uu mar kale mustaqbal siyaasadeed ka yeesho Soomaaliya. Hadalka Cabdiraxmaan Farole ayaa ku soo aadaya iyada oo isqabqabsiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland
ay xoojiyeen maamulada la safan dowladda federaalka ee saddexda ah ee galmudug koonfur galbeed iyo hirshabeelle saddexda madaxweyne goboleed ee maamuladaasi ee kala ah qoorqoor guudlaawe iyo lafta gareen ayaa loo arkayaa in ay yihiin hoggaamiyaal taabacsan madaxweyne farmaajo oo kala shaqaynaya inuu kursiga dib ugu soo laabto markii labaad hase yeeshee doodaha ay labada hoggaamiye ee ku kacsan filla soomaaliya ee axmed madoobe iyo dani ku wajahayaan maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa mararka qaar waxa ay caqabado waaweyn kala kulmayaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee taabacsan filla soomaaliya ee galmudug koonfur galbeed iyo hirshabeelle oo si toos u abaaraya dani axmed madoobe una sheegaya inaanay ka hadlin arrimaha qaar sida arrinta muqdisho ee la isku mari la'yahay horey wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in maamulada galmudug koonfur galbeed iyo hirshabeelle aanay ahayn maamulo dhul xukuma balse la haysto deegaanadooda hadalka faroole ayaa sii biirinaya isqabqabsiga u dhexeyn kara maamulada deriska ee galmudug ee Puntland hadalkii hore ee wasiirka cadaaladda Puntland waxaa ka carooday inta badan xubnaha golaha wasiirada galmudug iyo xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka galmudugba waxaana hadalka kasoo yeeray faroole uu kasii kala fageyn karaa labada maamul ee deriska ee galmudug iyo Puntland oo isqabqabsi uu maalmihii ugu dambeeyay u dhexeeyay dagaal xoogan ayaa ka socda galbeedka gobolka City wuxuuna u dhexeeyaa Soomaalida iyo Canfarta wararka halkaasii laga helayo ayaa sheegaya in dagaalka ay soo qaadeen Canfarta isla markaana ay soo weerareen ciidamada Soomaalida ee halkaasii ku sugan dagaalka oo muuqday mid argoosi ah ayaa ka dhacay deegaanada Garbaciise dan la helay iyo agagaarkeeda dagaalkan ayaa waxa uu ka socdaa goobo aad u badan waxaana lagu jabiyay Canfarta ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee LU booliska ayaa dhinaca sare ee Garbaciise ka galay dagaalka waxaana hadda ay joogaan magaalooyinka Canfarta iyaga oo qabtay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Canfarta iyo afar gaari oo nooca dagaalka ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in ay go'doomiyeen ciidamada Canfarta oo deegaano badan ay ka qabsadeen dagaalkan ayaa sidoo kale waxa uu salka ku hayaa isqabqabsi u dhexeeya labada dhinac ee isu haysta dhul ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida halkaasii oo dhawaan gudiga doorashooyinka heer federaal ee waddanka Itoobiya ay sheegeen in aanay doorasho ka dhici karin oo la isu qabsaday goobjoogayaal ayaa xaqiijiyay in muddo kooban ay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu kula wareegeen aagii ugu muhiimsanaa ee lagu dagaalamay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la wareegay lix saldhig oo fariisin u ahaa maleeshiyaadka Canfarta ee horey halkaasii ugu sugnaa sidoo kale ila xogogaal ayaa xaqiijiyay in la qabtay maxaabiis fara badan oo tir ahaan ku dhow 100 qof dagaalkan ayaa waxa uu noqday mid soo noqnoqday hase yeeshee sida ay ciidanka dowlad deegaanku ugu gacan sareeyaan dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay galbeedka gobolka City ayaa noqotay mid farxad gelisay shacabka deegaanka Soomaalida dagaalada u dhaxeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa dhowr jeer soo laalaabtay iyada oo dad fara badan ay ku dhinteen waxaana arintan laga sugayaa inay soo farageliso dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa dhawaan waxa uu sheegay in dhulka ku yaala galbeedka gobolka City uusan ahayn dhul lagu murmi karo ama la gelin karo gorgortan oo ay Soomaalidu leedahay haddii ay Canfartu isku daydo inay dhulkaasi ku soo xad gudubtana ay talaabo qaadi doonaan hadalka madaxweyne Cagjar ayaa yimid wax yar un kadib markii ay gudiga federaalka ee doorashooyinka Itoobiya sheegeen in aanay halkaasi doorasho ka dhici karin oo ay tahay oo uu yahay dhulkaasi mid lagu muransan yahay Canfarta ayaa sanado badan duulaan ku soo ahayd dhul ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo ay doonaysay inay qabsato waxayna arintaasi xoojisay loolanka iyo dagaalada u dhexeeya qoomiyadaha Canfarta iyo Soomaalida ee wada dega dalka Itoobiya Ra'iisul Wasaare ku xigeenkii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xuseen Maxamed Faarax Ciidid ayaa kulan siyaabo kala duwan loo fasirtay oo uu la qaatay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib waxa uu digniin u diray xubnaha mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeda labada dhinac waxay ka wada hadleen qabsoomidda doorasho nabdoon oo daahfuran ilaalinta dawladnimada iyo xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya mudane Xuseen Maxamed Faarax Ciidid ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dawladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble
Maruu Xuseen Maxamed Faarax Aydiid ka warbixinayay kulanka isagoo u muuqda inuu la dhacsan yahay hoggaaminta Ra'iisul Wasaare Roble ayuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay shaqada uu hayo isagoo xusay inuu Roble ka shaqeynayo nabadda iyo dib u heshiisinta wuxuuna ka digay in dalka la geliyo xabad dambe ama dagaal hadalka Xuseen Maxamed Faarax Aydiid oo muuqda mid uu ku duray mucaaradka isla markaana uu ku diidan yahay inay ka soo horjeestaan dawladda uu Roble ra'iisul wasaaraha ka yahay ayaa iimaanaya iyadoo oo mucaaradka iyo dawladda dhexe ay ku muraysan yihiin arrinta doorashada ila ku dhaw Xuseen Maxamed Faarax Aydiid ayaa waxa sheegayaan inuu yahay musharax madaxweyne oo mucaarad aan ahayn balse muhaafada isla markaana la mid ah musharaxiinta kala ah Taabid Cabdi Maxamed Jibriil Cabdulle iyo kuwa kale oo ka agdhow xiriir hoosan la leh madaxtooyada Soomaaliya dhinaca kale Xuseen Aydiid ayaa waxa la sheegay in uu kulan la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya kuwaasi oo u badan la taliyaasha madaxweyne farmaajo una kala hadlay arrinta doorashada iyo sida loo wajahayo waxa xoogaysanayay maalmihii ugu dambeeyay musharaxiinta u janjeera dhinaca madaxtooyada ee isu soo taagaya xilka madaxweynaha Soomaaliya doonayaana inay ka qayb galaan doorashada soo socota waxa inta ku dhann wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanaysaan Garaad TV